maalmihii ugu dambeeyey waxaa dalka Uganda ku sugnaa wafdi ka socday golaha wakiilada Soomaaliland. Wafdigaasi oo uu hoggaaminayay guddoomiye ku xigeenka golaha wakiilada Soomaaliland, haddaba Xildhibaan Maxamed Cabdi Kitaandhe oo ka mid ah wafdigaasi ayaa khadka telefoonka ugu warramay telefishanka Eryal, waxaanan ugu horreyn weydiinay bal ujeeddada uu daaran yahay safarkoodani. Safarka iyagu laba ujeeda ayuu lahaa. Mid ta koowaad, waxaa lanagu casuumay warshad inan reer Soomaaliland oo meesha gobolka kasoo jeedo infastary warshad sokorood oo ay ka samaysay waqooyiga Uganda. Waxaa kasoo qeyb geliya isaguna maxaan ku lahay madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni oo meesha isugu nimi iyo wafdi kale oo asna Soomaaliya ka socda. Markaa runtii arrinkaas eventka weyn ee muhiimka ayaa horta lagu casumay. Taasa waa mid bay ahayd. Ta kale dabar hore oo aanu ku nimi halkan daba socday oo shirar aanu la galay baarlamaanka Uganda iyo naagta maxaan ku dhahay guddoomiyaha baarlamaanka Uganda ayay arrinkan kalena daba socday. Markaas waa sidaa weeye safarka. Dhinaca kalena Xildhibaan Maxamed Cabdi Kitaandhe waxa uu ka hadlay kulan ay la qaateen intii ay ku sugnaayeen dalka Uganda wafdi ka socday Soomaaliya uu hoggaaminayay ra-iisul wasaare ku xigeenka Soomaaliya mudane Mahdi Maxamed Guleede, iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen. Sidaad ka dhawaajisay, waxaa jiray iyaguna wafdi kale oo ka socday dhanka Soomaaliya oo kasoo qeyb galay arrintani. Wafdigaasi ma kulanteen? Waan wada cashaynay. Aye, maxaad ka wada hadasheen? Waxaan isweydiinay waxyaaba danaha Soomaaliland waxaabaanu kala hadalnay, arrimaha baanu kala hadalnay. Marka idinku haddaydan arrin siyaasadeed u tegin, maxay tahay ujeeddada waftigaasi ula kulanteen? Waxaanu la kulannay inaanu qadiyadda Soomaaliland u sheegno oo aanu maxaan kulahay haddii libada kale ee dana Soomaaliland leedahay aanu kala hadalno. Waxyaabaanu kala hadalnay waxaa ka mid ah oonu ku nidhi Soomaaliland kolba meel inay isku taagtaan ku burburi mayso, cunahoo qabataan maxaan kulahay haddii libada kale kusoo noqon mayso, waxyaabo badan moodee u baahan inaynu isla fadhiisano ka sheekaysaa ayana ka wada hadalay. Marka aqoon iyo dee xidhiidh iyo waxa soo ahaashay inuu casuumay, laakiin waa ka faa'iidaysanayo waxyaabo deedanaha oo labada ayaanu ka wada hadalay. Waaye Xildhibaan, maadaama wadahadaladii ugu dambeeyey ee Soomaaliland iyo Soomaaliya ee dalka Jabuuti qaybtiisii labaad aan la isku noqon, wadahadaladiina socdaan, idinka ka Xildhibaan ahaan yaa idin wakiishay inaad la kulantaan wafdiga Soomaaliya oo arrimahan kala hadashaan? Waxaan ku yidhi cid allaale cid noo wakiilatay ma jirin. Annaga caqligayga iska siinay inaanu aragno weyi iska informal bay ahayd, casuumad gadaa bay ahayd, waanu iskaranayna miyaanu ka yacna hadda. Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka Eryal, Hargeysa.